kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada ah warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah noqonaya madaxweyne farmaajo oo ballan qaaday inuu dalka Turkiga geyn doono dadkii ugu darnaa dhaawacyada qaraxii Muqdisho ka dhacay shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu farxay warka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli dowladda hadda jirta ilaa iyo hadda aysan jirin dhaawacyo dibadda ay u qaaday fadeexo hor leh oo ku dhacday ee kooxda Damuujadeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiibyaal ku eegayna warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ma u baahi qabtay barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idin hayso xarunta Al-Ihsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownay, madaxweyne farmaajo ayaa ballan qaaday inuu dalka Turkiga geyn doono dadka ugu daran dhaawacyada qaraxii Muqdisho ka dhacay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ballanqaad weyn u sameeyay shacabkii Soomaaliyeed ee dhawaan lagu xasuuqay isgoyska Soobey ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray qoraal uga hadlayo dhaawacyadii darnaa ee Muqdisho, yaala wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in dadka ugu dareen dhaawacyada halis ah qaba uu Turkiga geeyo si xaaladdu caafimaad loola tacaalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in diyaarad uu soo diri doono dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Soobey oo dhibaatooyinka caafimaad darla il daran, wuxuuna sheegay in sida u dhaqsiyaha badan loo geyn doono Turkiga si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay dalbatay dhaqaatiir iyo daawooyin, balse ma sheegin in dibadda loo qaadi doono dhaawacyada daran, balse Farmaajo ayaa markan u muuqda in uu dadka la qaybsanayo dhibaatadii soo gaartay, isla markaana uu u damqanayo bulshada Soomaaliyeed isagoo markan ballan qaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono dadka ugu daran dhaawacyada halista ah ee ku jira isbitaalada waaweyn ee Muqdisho. Waxaa jira boqolaal qof oo dhaawacyo halis qaba, kuwaasoo xaaladooda ay u dhaxayso nolol iyo geeri. Dowladdiina ay sheegtay in dalka dibadiisa aan loo qaadaynin, balse Farmaajo ayaa markan huraya dhaqaalihiisa iyo naftiisa isaga oo ballan qaaday in daaweyn dhammaystiran ay heli doonaan dadkii ku dhibaatoobay weeraradii Soobey. Wuxuu sheegay in xitaa qoysaska danta yaraa ee ku dhammaaday qaraxyadaasi caruurtoodu kafaalo qaaday noloshooda, waxbarashada iyo caafimaadkooda. Farmaajo ayaa sheegay in diyaarad ambalaas ah Turkiga ku soo diri doono si dadka ugu daran loo soo qaado. Xogeyntiisa ayaa inoo xaqiijisay in maalinta Britaha la filayo in diyaarad ay soo gaarto Muqdisho oo kasoo kici doonta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga si halkan uga qaado dhaawacyada ugu culus ee yaalla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada waaweyn ee caasimadan oo ay buux dhaafiyeen boqolaal qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba, qaarkoodna halis caafimaad ay wajahayaan oo dhimasho iyo nolol ay u dhexeeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la xusuusaa qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 sidii weyneed ee uu gurmiday shacabka Soomaaliyeed iyo in boqolaal qof oo dibadda loo qaaday oo xilligaas dalka dibadda lagu soo daaweeyay, kuwaasoo maanta caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Balse dowladda ayaa hadda ku fashilantay in dadkan dibadda loo qaado, waxayna dalbadeen dhaqaatiir yimaadaan iyo dawooyin, balse qalliinka iyo qalabka lagu fulinayo Soomaaliya ma yaallo. Waana arrin kale oo la isweydiinayo sababta dowladdu ay weli ugu dhiirin laadahay in dalka dibadiisa loo qaado dadka u ildaran xaaladda caafimaad qaraxii Soobey. Farmaajo ayaa samarkan qaadanaya kaalin iyo door u muuqda bini'aadannimo iyo wax u qabasho dadka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay wadaniga dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya shacabkuna ay aaminsan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in wixii ka dhacay Soobey ay ahayd musiibo qaran, ayna muhiim tahay in calanka hoos loo dhigo, baroordiiq loo sameeyo dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Soobey, mar kalena laga feejignaado xaaladda ammaan ee Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cod dheer ku sheegay in dadka Muqdisho yihiin dhibanayaal ku xukuman dil toogasho ah, wuxuuna sheegay in haddii uu markale xilka madaxweynaha Soomaaliya qabto uu damaanad qaadi doono ammaanka shacabka Muqdisho, kana hortegi doono qaraxyada caasimadda ka dhacaya. Waxa uu sheegay in dowladda ay ku fashilantay in isbeddel amni oo degdeg ah la timaado, maadaama dalka uu ka dhacay isbeddel dowladeed, muhiimna ay tahay in nidaamka markasta dalka la wareega ammaanka caasimaddu ka fikiro. Waxa uu sheegay shacabka Muqdishona ugu baaqay inay dulqaataan, is-adkeeyaan, maalmuhu way isgurayaan, waqtigiisuna way imaan doonaa, wuxuuna sheegay in caasimadda ammaankeedu uu nabad noqon doono biidnillaah sanadaha iyo waqtiyada soo aadan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in kooxda shabaab ay yihiin cadow gumaad ku haya ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku qeexay in muhiim ay tahay in hal meel lagu soo wada jeeso. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kula dadaarmay inuu ka faa'iideysto kicitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo kacdoonka ay ka wadaan dalka
iyo ciyaartoyda kooxda shabaab oo sheegay in la joogo xilligii kooxda laga adkaan lahaa. Waxa uu sheegay in hadii laga faa'iideysan waayo dhiranaanta, qeylada iyo isku duubnida shacabka Muqdisho aysan weligeed shabaab laga adkaan doonin. Farmaajo ayaana sheegay in la taagan yahay waqtigii ugu munaasabsanaa ee dawladdu ay ka faa'iideysan lahayd dagaalka dhanka kooxda la shabaab. Wuxuu sheegay hadii laga baaqsado qeylada shacabka inay muujinayso in ay jirto wada shaqeyn dhanka dawladda iyo shabaab, taasina ay markala noqonayso in loo midoobayo gumaadka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, haddii aan eegno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn lagu eedeynayaa inay dayacday dadkii ku dhaawacmay shacabka Muqdisho, gaar ahaan qaraxii Zoobe, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu farxay warkan kasoo yeeray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli dowladda hadda jirta, ilaa iyo hadda aysan jirin dhaawacyo dibadda ah oo ay u qaaday, balse ay dalbatay keliya in dalka gudihiisa lagu daaweyn doono. Shacabka Soomaaliyeed waxay sheegeen in uu maqan yahay dhiirigeliyihii shacabka Soomaaliyeed iyo wadanigii dhabta ahaa, maantana ay ciil iyo cato u dhimanayaan dad badan oo Soomaaliyeed, oo ay sheegeen inaysan jirin cid xitaa iska weydiisay madaxda in dadkan dibadda loo qaado, balse hadalka Farmaajo ayay ku sheegeen inuu yahay mid xambaarsan wadaniyad dhab ah iyo in dadku ula qeybsanayo dareenka murugeed iyo dhibaatada shacabka soo wajahday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ka dalbadeen shacabka Muqdisho inuu soo dejiyo qorshaha caafimaad ee dalka dibadiisa loogu qaadayo boqolaal qof oo dhaawacyo halis qaba, kuwaasoo hadda lagu daaweynayo cisbitaalada waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxay ka dalbadeen shacabka Muqdisho in uu mar kale talada dalkan uu ku soo laabtay, iyagoo sheegay in kacdoon dhulgariir ay sameyn doonaan si xilka looga tuuro kooxda mulujadiid oo ay ku eedeeyeen shacabka Muqdisho inay yihiin dhigmiradayaal oo aan ka fikiraynin dadka Muqdisho dantooda iyo ammaankooda. Shacabka Muqdisho ayaa markan waxay muuqdaan inay sameynayaan folkaano siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud sababi karta in xilkiisa madaxweynenimo uu ku waayo. Waxay shacabka mar kale wadaan abaabul iyo banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo ficilada amni darre ee ka dhacaya Muqdisho, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dadka caasimada Muqdisho ay la kulmayaan. Xaalada ayaa mar kale isbedelaysa, fashil iyo fadeexad weyn ayay mar kale wajahayaan kooxda maamulka ee Dowladjadiida, waxayna u muuqataa in xaaladdu mar kale isbedelayso. Fadeexad hor leh ayaa ku dhacday kooxda Dowladjadiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe uusan weli noqon mid dadku ay kasoo kabtaan. Kooxda shabaab ayaa qaraxyo ku leysay in ka badan 120 qof oo shacab oo ku sugnaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho sabtigii ayna soo dhaafnay. Wuxuu ahaa qaraxii labaad oo ugu khasaaraha badnaa oo abid ka dhaca Soomaaliya, Al-Shabaab ayaan si aan cabsi ku jirin u sheegatay xasuuqa wadareedkan shacabka ay u geysteen. Haddaba dhowr maalmood oo tacsi iyo gurmada kadib, waxaa dowladda laga sugayaa inay markan la timaado istaraatiijiyad cad oo lagu xaqiijinayo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, si dadka Muqdisho ay u helaan nabadgelyo waarta iyo xasilooni ay guryahooda iyo shaqooyinkooda ay ku aadaan. Markii uu qaraxa dhacay, cisbitaal walba qayb ka mid ah meydadka ayaa la geeyaa raadinta iyo tirakoobka, dadkana weli waa sii socdaan. Xasuuqa shacabkuna wuxuu yahay mid aan dhammaad lahayn. Guud ahaan saaxiibaloonaga, intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo ballanqaadka Farmaajo, tan iyo kulan dambe nabadgelyo. Ma u baahi qabtay barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur'aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduunya aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid waxa uu dugsiga Al-Ixsaan online Qur'aanka ha qabtirayaa baahidaas oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur'aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al-Ixsaan online Qur'aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo. Fursadaha idin hayso xarunta Al-Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, barashada hingaada carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.